waxaan la kulanay muddada joogtada ah ee golaha guurtida, taasoo aan ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ay wasaaradaha ugu yeeli jireen xuquuraysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraddu hayaan. Waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixinta aanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeenba waxaa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii la yaaho wax badanna kaga ogaadeen. Maanta waqtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaasha ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xoog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee golaha guurtidan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqtiga ay noo diyaariyeen inaanu uga warranno wixii xog aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan. Haddaan idin salaamay iyo le ayuu noogu warramay. Waxaana wareystay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo golaweynaha ay ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aada iyo aada dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuu na siiyey. Waana waajib shaqadii uu qaranka u hayay baan ka wareysanay, tii aanu anagu haynayna waajibkayga baan gudanay. Aada iyo aada buu mahadsan yahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.